gudoomiyaha degmada baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka digay falal kufsi ah oo ku soo badanay halkaasi xilliyada habeenkii. Wariyahayaga Cabdinuur Aadan Cismaan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi noo yeegaya. Shirkan jireed ay si wada jir ay u qabteen maamulka degmada Baludweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen koobsi habeennimadii xalli ahayd loo geystay gabar 9 sano jir ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baludweyne Maxamed Axmed Ibraahim Fuud Cade, isagoona sheegay in ciidamada ammaanka Baludweyne ay ku raad joogaan ninkii ka dambeeyey koobsigaasi. TV SB ayaa maanta waxaa la wadaagi rabaa warbixin ku saabsan kufsiga gabdhaha kufsan iyo dadka tooreeyaha la wareegaya baladka Axiisa. Waxaan leenahay dadka wadaadada isku sheegaya ee garka dheerdheer leh gabdhaha habeenka kufsanaya iyo ciyaalka baargeelka leh oo mataqaanaa gabdhaha habeenka kufsanaya muluqiha ugu jiro, waxaan leenahay ha ka waantoobaan. Ciddii ka waantoobi waayso oo lagu helo falkaas waxaa waaya waxaa laga qaadi doonaa tallaabo mataqaana arrintiisa waafaqsan sida uu dhaqsaha badan leh. Waxaan maqlaynaa ayaamaha magaalada, waxaan ka maqluuhaynaa in mataqaanaa gabdhaa la kufsaday, mataqaanaa gabdhaa la soo raacday, niman tooreey wato, niman mataqaanaa oo gar laho maheybad laho ma leedahay culamo aad leedahay mugu dabaneen gabdhihii kufsanayaan shay u haya. Waxaan leenahay ciddii lagu helo waa dembiile, ma la dhaafaayo. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Baludweyne Maxamed Ibraahim Fuud Cade ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni dare ee magaalada Baludweyne. Ciddiiba lagu helo xataa iyagoo dadka argagixgelinaya oo tooreey wato oo maarta oo gabdhihii caanay kasoo qaadan waayeen, mataqaanaa cajiinay ka doonan waayeen, magaaladii kasoo adeegan waayeen. Marka sida mataqaanaa magaalada ayaantan kusoo korortay, waxaan hadda mataqaanaa aan u diri doonaa roondo ayagaas mataqaanaa si toos u gaadhayso ninkii lagu soo qabto arrimahaas. Waxaan leenahay waxaan ka qaadaynaa tilaabo sharci ah. Hadhow yaa la dhihi wiilkayga saanas ahay iyo wiilkayga saanas ahay, wiilkaada tooreey wato habeenka mataqaanaa wareegaya 4-5 saac beel magaalada dhex wareegaya, haddaad tiraa hadhow maxaa loo qabtay iyo maxaa loo yeelay, hadda talaab kula siman, waalidka talaabo siman, hooyadiis talaabo siman, aabbihiis talaabo siman, taladaas hadda ha ku bareerugo, ha ka hortago wiilkiisa tooreey intaan jirta wata habeen walba gabdhihii dariiqada ka marla. Waxaan leenahay ciidamada mataqaanaa qalabka sida waxaan u sheegaynaa iyo laamaha ammaanka gebigood waxaan u sheegaynaa ninkay kusoo qabtaan noocaas waxaa lala xiriirinaa Al-Shabaab. Dadka argagixgelinaya habeen walba ay ka mari la'yihiin luuqyaha gabdhaha, ay ka shaqaysan la'yihiin, waa ninka noocaas oo balbalka argagixgelinaya. Dhanka kale, Maxamed Cali Maxamuud oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Baludweyne ayaa isna waxa uu sheegay in ay kawaatooban ragga kufsiga geysanaya qofkii lagu soo qabtaana wuxuu sheegay in tilaabo waafaqsan sharciga Islaamka laga qaadi doono. Gabadha la kufsanayo kaga ay la dhalatay, ragna waa dhalay, hooyana waa dhashay, insha allahu ilaahay idinkiisa wixii wax kufsana waxaan aanu baaqaanu diraa ilaahay. Horta marka hore waxaa le ilaahay iimaanka geliyo marka ugu horreysa. Marka labaad, insha allahu ilaahay idinkiisa maamulka heer gobol iyo heer degmo waa u fadhiisanay arrintaas, laamanka abdigeena waa la wadaagnay, wixii wax kufsanaa ama saqarjaanimo ku socdo insha allahu ilaahay idinkiisa tilaabo sharci ah laga qaada, haddana waa laga qaadi doonaa insha allahu ilaahay idin. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC magaalada Baludweyne.